dufcaddii 2-aad ayaa ka qalinjabisay macadka barashada caafimaadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe. Xafladda qalinjabinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, madaxda jaamacadaha, marti sharaf, arday, maamulka macallimiinta macadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha macadka Xaaji Cabdi Maama Arda Siciid oo ka warantay tirada guud ee maanta ka qalinjabinaysa macadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi. waxaa maanta ita qalinjabinaya dafcadii 2-aad oo ka kooban 60 arday. Ardadaasi waxay baratay culuumta la yidhaahdo nursing. Lixdankaas arday waxay barteen nursing, waxay ku soo biireen bahda caafimaadka. waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa in ay ardadaasi yihiin ardo kale fayda oo soo dhammaysatay waqtigoodii, si toosana u qaadatay. waxay ardadaasi qaateen tiyoriga oo u dhammaystirmay, alxamdulillaah. waxay kaloo qaateen baraatigi oo cusbitaalada iyo MCH-yada iyo ay muddo sanad iyo bara ku howlanaayeen. qof kastaa waa isku hadlayn karaa ardadaas maanta ardada ka mid ah, hadday tahay duruniin, hadday tahay dhaawac la tolayo, hadday tahay umuliso, wax alla wixii caafimaadaad uga baahataan ha oranina, waa arday yar, waa dad la isku hadlayn karo. ma sii dayno haddaan ardaga uusan isku hadlayn lahayn, uma sii dayno ummadda. ummadda waxaanu ku sii daynaa markaanu aragno in ardagayagu bisil yahay oo dadka iyo dalka wax u qaban karo. 60-ka arday waxaan idiin sheegaynaa inay yihiin dad waxbartay oo kala fayda. marka ha ka shakiina yaryaraantooda iyo dhallinyaronimadooda iyo haddaad aragtaan. sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Garowe, Cabdiweli Maxamed Faarax, oo sheegay in ardaydii ka soo baxday macadka Xaaji Cabdi ee qaarkood ay ka shaqeeyaan isbitaalka guud ee magaalada Garowe. waa qurxadantihiin maanta, waa baaristiinii cabsida Ilaahayna ka tegina, farxaduna ha idiin dhaaraato. anaguna waanu idiin soo dhaweynaynaa, waanu idiin sii dhaweynaynaa. oo halkan hambalyo uga dirayaa ardayda qalinjabinaysa, sidoo kale waxaan hambalyo uga dirayaa waalidkii dhalay ardada ee intaasoo dhan soo barbaarinayay, ku soo hayay macadka. sidoo kale waxaan halkan mahadcelin uga dirayaa macadka Xaaji Cabdi iyo macallimiinta Xaaji Cabdi, maamulka, dhammaantood waxaan u dirayaa mahadcelin. Ilaahay ka sokow iyaga mahaddaas kale, in arday ay ka soo baxaaniin macadka, ay joogaaniinna deegaanada Puntland oo dhan ay joogaan oo ka shaqeeya, waxaa hubaal ah inay yihiin arday la isku hadlayn karo. sidoo kale annagu cisbitaalkana waa ku soo dhaweynay, halkanna waa ku soo dhaweynayaayo bahda caafimaadka ku soo biireen oo anigu waa ka mid ahay. waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka ardayda macadka Xaaji Cabdi, Najmo Sheikh Cumar, iyo Maxamed Cabdi Ayaal oo ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysay macadka Xaaji Cabdi, iyagoona ka warramay dareenkooda intiina markaanu bilaabayno qof walba ay ka qalinjabinayaan macadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe. intiina markaanu bilaabayno qof walba isla goor maad dhamaynaysaa su-aasha horeysa isweydiinaysa ay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suurtageliyay maanta inaanu meeshan quruxda badan iskugu nimaadno. laba afba waa ku hadlayaa, marna si Mr. Sigis member ka mid ah baan ahay, marna waxaan guddoomiyaha ardayda. waxaan u maleynayaa mar dhow inaan dhici rabo. marka horeysa ardayda, sidii waxaan u soo dhaweynayaa arday kasta oo Sigis ah intaan xilka hayay aan u sii sagootin jiray, sharaf iyo karaam iyo sumcad ayay ii tahay. aadna waan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan idinka idin sagootinayo, ardaydii maanta idin sagootinayo, aad baan ugu faraxsanahay. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka Ilaahay ka sokow halkan aanu ku taaganahay, maamulkayga sharafta badan ay u horeyso Maama Arda Siciid Gacmey, Macalin Cabdifataax, iyo macallimiinta sharafta badan. guddoomiyenimo, waxaan ku hadlayaa dareenkayga ku aadan qalinjabintayda maanta. aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. waxaanahay ardaydii ugu badnayd ee intii lahayo dufcadihii baxayay, ardaydii ugu tirada badnaa 60 arday baan nahay, maasha Allah. aaminsanahay inay nagu jiraan dad karti badan, waxaan aaminsanahay inay nagu jiraan dad cuqaal ah oo saaxiibul caqliya. waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
dhanka kale waxa ayaguna halkaas ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta wax ka dhigayay macadka Xaaji Cabdi iyagoona mustaqbal wanaagsan u rajeeyay ardayda ka qalin jabinaysa macadka Xaaji Cabdi. Ugu dambeyn halkaas waxaa ka hadlay madax ka socotay jaamacadaha kuwaas oo ballanqaad u sameeyay ardayda ugu sareysa ee ka qalin jabisay macadka Xaaji Cabdi inay siin doonaan waxbarasho lacag la'aan ah. Ardayda markii aan aragnay capacity-gina markii aragnay quality ardayda Xaaji Cabdi waxaanu sameeynay maxay in ardayda afarta arday ugu sareeya dhageysta please labada afarta arday ugu sareysa labada ugu horeeya waxay helayaan scholarship full scholarship ay helayaan ardayda Xaaji Cabdi labada kale ee ku xigana waxay helayaan half scholarship hadoo la idmo. Markastaba maxay ardayda Xaaji Cabdi soo dhaweyna insha Allah ta'ala September hadda bilaabmaysan bilaabid wana insha Allah ta'ala 10 hadoo la idmo marka waxaan rajaynaynaa istiqbal wanaagsan adiga qabna idinka Ilaahay afarta arday ugu sareysana labana waa full scholarship labana waxa weeye maxay tahay waa half scholarship insha Allah ta'ala ka badan oo rajaynaynaa idinka Ilaahay soo dhawaada insha Allah soo dhawaada maasintii salaam aleykum sharaaciye sin sharaaciye telefishinka caalamiga Star TV magaalada Garoowe.